مانتوي تاريخ دو تاهي سقالي لباتن كي بشي تضبعت لباكن سدح يا لباتن وحا نوقب سومي كولان كي قدقة جوكتا دا أقل كساري وحا شير قدومي نايا قدومي عبد حانشي وحا قوب جوكا ها قدومي كوحيغين كوواد يا قدومي كوحيغين كالبات إن أجندا ها كولان كا وحو أها إسكوشان لين تا iyo lagu sameeyay gudiyada golaha aqalka sare maadaama ay howlo badan hor yaalaan golaha gudiyadana ay yihiin muhiim in hawshooda ay dardar geliyaan marka waxa lagu sameeyay isku shaandhayn si ay howlahooda si fiican ugu sii wataan ay u dardar geliyaan ka tashiga arrimaha dib u eegista dastuurka in si wadajir ah looga shaqeeyo habraaca guddiga dastuurka ee uu soo jeediyay xogeyaha guddigaas si loo dardargeliyo howlaha dastuurka iyadoo uu labada gole ay muhiim u tahay wada shaqeyntaas marka sidaa daraaddeed xogeyaha guddigaas dib u eegista dastuurka wuxuu soo jeediyay in habraacyadaas si wada jira looga shaqeeyo haddii allah awoodda la yiraahdo waxaa warbixin hufan laga dhageystay gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka aqalka sare ayaa asaga oo warbixintiisa ay ku jirtay in ay wadaan labada guddi ee xeer hoosaadka golaha shacabka iyo aqalka sare siday uga shaqeyn lahaayeen in la helo xeer hoosaad midaysan oo lagu wada shaqeyn karo labada gole maadaama ay labada gole ay ka dhexeeyaan howlo badan oo muhiim ah in laga wada shaqeeyo haddana waa in ay caddahay waxa laga wada shaqeynayay uu yahay wax lagu heshiiyey oo xeer hoosaadkii ku qoran oo kala xadidaya golo walbo